xilli dhowaan gaar ahaan 26-kii bishan aynu ku guda jirno war ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed wasiirka hoggaamiya laguna sheegay in warkaasi uu yahay mid guud ahaanba lagu baabi'inayo runta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed hoggaanka hoggaamiya ayaa waxaa warkaasi dhanka kale ka hadlay mas-uuliyiinta runta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari shirkan jiraa'id maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay Cabdi Abshir Dhoore oo ah agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay warqad qoraal ah oo ka soo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan in gabi ahaanba la baabiyay rugta ganacsiga Soomaaliyeed taasna uu tilmaamay in xilligani aysan ka sugeynin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha saxaafadda oo mahadcelin waqti laga joogo hadda saacad wax yar ka badan ayaa waxaan soo gaartay wareegto ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ku saxiixan yahay walaasheena wasiirada rugta ganacsiga wasaaradda ganacsiga warqadaas waxay sheegaysaa in aysan aqoonsanayn wasiirka iyo wasaaradda ganacsiguba rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo gudoomiyaheedaba dibna ay doorasho iyo nidaam ayagu u sameyn doonaan laakiin waxaan si daran rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan baro rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ma ahan hay-ad dowladeed oo dowladdu ay leedahay ama dowladda hoos tagta oo ay xil iyo gudoomiye u magacaabi karto runtii ma ahan waxa ay tahay markii annaga aan ganacsatada aan maamulno hagaajinno madax u dooranno madaxdaas iyo si isula shaqeeyaan dowladda dhexoon kala maarmin waxaa lagama maarmaan ah markaas inay madaxdu aqoonsan tahay rugta ganacsiga wasiir laba wasiira goobjoog ahaa oo doorashadaas joogay oo ra-iisul wasaaraha hadda waddanka xukuumadda haya oo u soo dirsaday labadii wasiir warqaday ka qoreen saxaafadda baan la wadaagayna oo gacantooda gelaysaa ra-iisul wasaaruhu markuu dhageystay labadii wasiir iyo wixii meesha ka dhacayna asagii wuxuu soo saaray warqad uu ku aqoonsan yahay bishii lixaad ee sanadkan ayuu warqad soo saaray in wasiirkii ganacsiga ee xukuumadda ka tirsan oo asagana oo bishii sideedaad warqad kale soo saaro oo leeyahay madaxda iyo rugta ganacsiga ma aqoonsanin waxayna nala noqotay arrin aad iyo aad la yaab u leh waxay ku qasbanaanay inaan ka jawaabno maadaama saxaafadii warqadda wadatay ay noola timid ayada naftirkeeda hadda annaga ka aamusano waxaan u aragnay runtii aad bay u fiicnaan lahayd iyadoon waxba saxaafaddu gaarin in laga wada hadlo markaas sidoo kale Cabdi Abshir Dhoore agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya haddii ay jiraan qaladaad ay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay ka tabanayaan inay u soo bandhigaan saddex maalmood ka hor waxaan kala shaqeynaynay wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda ganacsiga sidii loo hagaajin lahaa nidaamka iyo maamulka iyo farsamooyinka dekedaha oo si toosa ganacsatada Soomaaliyeed u taabanaya marka haba yaraatee xukuumadda waddanka ka dhisan iyo dowladda annaga waxaan la shaqeynaa boqolkiiba boqol waa ogolnahay waa rabnaa laakiin dee warqadda noocaas oo kale ah inta ay tagto meelo kala duwan oo loogu talagalin in khalad la fahamsiiyo unbaan annaga rabnaa inaan saxno kana jawaabno waa intaas ugu dambeyntii maxaad u diraysay wasaaradda ganacsiga wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa iyo wasiirkeeda ganacsiga in warqaddaas ay dib u akhriyaan haddii ay khalad u arkaanna ay khaladka saxaan haddaysan khalad u arkinna kulli rugta ganacsigu ma hoos tagto wasaaradda ganacsiga sagaalkii bishii saddexaad 2017-kii ayay ahayd markii warqad qoraal ah uu ka soo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeere taasoo uu ku sheegayay inuu aqoonsan yahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, Telefishinka Somali News, Muqdisho.